odayaashii wax ka radka degmada Yogoor iyo gobolka Soolo oo maanta warbaahinta kula hadlayay deegaanka Dar es Salaam ayaa sheegay inay taageersan yihiin si buuxdana u garab taagan yihiin xukuumadda Soomaaliland iyo ciidanka qaranka ciidda hore ee deegaanka Tukareqe ee gobolka Soolo. Odayaashan iyo wax ka radkan ayaa ka dhawaajiyay inay guud ahaan gobolka Soolo nabadgelyo yahay isla markaana aan waqti xaadirkan loo baahnayn cid ka abuurta khalkhal siyaasadeed. Kuwii aniga ilahaa ee mucaaradka i bidayay anigoo aqoontaydu qaybsan tahay Ilaahay siiyey oo jecel ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay nabad gasho, haddana xuquubta yar ee aan deganahay ee gobolka Soolo idina anigu uguma baryo tegin. Hadday shalayso colaadi jirteena xoog iyo shanfarood baan ku difaacay. Maanta oo ay tahay ummadda Soomaaliyeed ee kililkililka u kala go'dayna halkaasay degan tahay, waxaan xidhiid la leenahay oo raacanay oo mabda ay isku raacanay kaanu aniga kala soocanno. Annagaa shalayaa darood Ismaaciil ay nidhi durugtay ceebtii annagaa nidhi waataad geed deeb la u yaacayseen ee ku sii socoteen ciidanka iyagu mid loo sacabtumo maaha, mid afar nin meel u fadhiisata maaha. Wuu guulaysanayaa, wuu guulaysanayaa, wuu guulaysanayaa, wuu guulaysanayaa. Sida odayaashii hore bay u sheegeen, dhammaan shacab iyo mid ciidana iyo mid ganacsadaa kulli hadafka waa ka midaysannahay. Isku meel baan uga soo jeednaa. Waxa weeye maanta dalkan iyo dadkani dhibaato uma baahna. Waxa weeye maamulka Soomaaliland iyo ciidamadiisa waxa weeye waa la gudub taaganahay. Ka goobta ku jiray waxa weeye difaaca ku jira ka ka maqan mabda'aas uu la qabaa. Uqaasha iyo waxgaradka iyo isimada xilxidhan ee reer Soomaaliland si shuruud la'aana u soo da oo uu ka mid yahay boqor buurmadow codsi weeye. Maanta oo bishuu tahay 28-kii May waxaanu joognaa magaalada Guumeys oo ka tirsan degmada Yagoori. Waxaanuna ku qabanaynaa shir saxaafadeed taageero ah oo aanu ku taageerayno ciidamada Soomaaliland ee jiid hore iyo dowladda Soomaaliland dhammaanteed baanu ku taageerayno wixii Soomaaliland ah iyo siyaasiyiinta iyo hawshu siday u socotaa aanu ku taageerayna ayaanu halka ku qabanaynaa. Waxaanu leenahay waanu hambalyeynaynaa ciidanka qaranka ee jiidda hore, waanu taageerayna haddii aanu nahay deegaanka degmada Yagoori. Deegaankan aanu joognana laba calan ma wada sudhna, hal calan baa sudhan. Calanka sudhanina waa Soomaaliland. Wuxuu yakuun horaa jeclaa inay xabaali ugu kiseeyaan kaskaabkiiyo naaguhu waa way kari lahaayeen markii kalxanta iyo gacanta midikeebka iga gaadhay. Karaama seegin habaar laygu kari waaye. Kuwa jecel inayeen aan marto ama dhinto ama tekniko ama ma garanaysaa howlaha la farfareeyo war karaama seegina. Waxaanu kale oo taageero u gudbinaynaa hiliyo hooba leh ciidamada qaranka ee ka difaacaya cadowga hadiyo habeen u diyaarsan. Mawlid Cali, Star TV, Laasana.